السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Today I want to share with you what I saw yesterday and needs to be changed. As a Muslim, we need to change this, which is not good. And please, if you're an English speaker, listen to the last part of the video. Walaal sharafta loo Soomaaliyeed meel ka joogta waa idin salaamay ku soo dhawaada programkii nolosha sharafta oo inkii Soomaal Khair Education xaafadda Heeslanda. Maanta waxaan ila qaybsanayaa arrin shalay arkoon la kulmay oo u baahan in community-ga laga bedelo. Qofkii dee Ilaahay subxaana wa ta'ala ku anfacay asay taallaa, asay u taallaa, ajir waad ka helaysaa, laakiin waa inaan sheegno si qofkii isku bedelo. Arrintaas sida walaal sharafta inaan idiin sheegay, waa annagay ka hadlayna carruurteenna xaquuqdooda inaan soo celinno. dadkeenna badanaa qurbaha ku nool oo Soomaaliyeed khaasatan waxaan ku mashquulnay Afrika. Guriga ka dhis, gawaari ka gado, becshara ka bilaaw, marka carruurtan badanaa uma soo joodno sababtoo ah frijeerkaas u buuxo, cuntadaas ay cunaan, wax kale oon mataqaanaa u baahan yihiin malahan leenahay. Carruurtan mustaqbal ay u baahan yihiin. Soddon sano ka bacdi, markaad dhimid ka bacdi, meelaha Ilaahay ku caabudaan oo ay Allah subxaanahu watacaala ugu sujuudaan u baahan yihiin, guri bay u baahan yihiin. dadku markiisa waxay igu yiraahdeen guriga xamar ama jigjiga ama jabuuti hargeysa ama nairobi ku yaalla wiilkaydaan ku qoray gabadhaydaan ku qoray yaa qaadan karo walaalaha sharafta leh sababta sidii loo qaadan aan kuu sheegay dhegayso carruurtan markay nafta kaa baxdo guriga xamar ku yaalla ama ku yaalla hargeysa adeerkooda ku soo guuraya ama habarirtood ama abtigood markuu ku soo guuro 7 carruur oo masaakiin u haystaa cunugan yarkoo yurubta maraykanka ku dhalnay inuu tago guriga aabbahay ama hooyaday ay ka dhimatay aan u baahanay waa gadanayaa sababtoo ah maraykan guri ka rabaa gurigaas waa qaali gurigaana ku kamanaya ma dhihi karo tasayda ma dhihi karo sababtoo ah waa ka xishoonaya hadii xataa hadduu dhiila waa ka xishoonaya guriga adeerkiisa ama ku jiro ama abtigiisa ku jiro saasuu markuu guri ku tagay dad badan ay ku dhacdeen waa haysan adigaa markhaati ka manaa markhaati ka dad badan ay ku dhacday marka waxaan dhihi lahaa hadda adeeg intaad nooshahay u soo god gurigaas markaan carruurtan mustaqbalkoodaan ka fikirna insha allahu tacaala dalkina ha loo kaxeeyo qofka awoodo waa shalay waxaan la kulmay wiil annagu naga mid ah oo soomaali ah dukaanaan ku jirnay layn baan ku jirnay laynka anaa ugu dambeeyey isagana qofka hal qof bisaa ka horreeyey marka qofkii ka horreeyey u baxay yuu wiilka isbedelay wuxuu yidhi inuu waa baxayahay oo ii yeedhi marka ha iyaan dhahay wuxuu yidhi kaalay inuu booskayga soo galay inuu waa baxayahay ninkaas marka ima aqaano soomaalinimo iyo jirkan bisuu u joodaa wuxuu yidhi soo gal markaasaan ku yidhi inuu meesha anaa ugu dambeeye laynkan saanad u dheer yahaye lama ogolo iyagadaa may wiraa meesha anaa iskale waana inuu waa baxayaa intaanu sii haystay imow markaasaan ku yiri walaal lama ogolo mahadsanid walaalaha sharaftale marka alla ninkaa wuxuu ka booday ayad ilaahay subxaanahu watacaala icdiluhu aqrabu litaqwa cadaalad suubiyo cadaalada ayaa taqwada ilaahay subxaanahu watacaala u dhowey suubiya intaasoo qof oo laynka iga horeysoo dhamaala wiilkaa soomaalinimo iyo muslinimo bisuu igu doortay oo waxaasoo dhan ugu ciyaaraya uu leeyahay war ka soo hormarin oo laynkayda soo gal arrintaas sidaba diinteena ma ogosha ma ogolo shalay marka ani waxaan ku farxay inaan xadiidka nabiga sallallahu calayhi wasalam ku camal falay adigana aan rabay inaad ku camal fatid nabigeena subra sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi fain lam yastati fabilisaanihi fain lam yastati fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan qof alaal qofkii xumaan arko gacantiisa ku bedelo haddaadan awoodin ha ku bedel carabkiisa haddaadan awoodin qalbiga ha ka naco taasaa iimaanka mataqaana ugu yar walaalaha sharafta aniga carabkeyda adeegsaday waxaan ku yidhi walaala lama ogola arrintan ayada mana ficna markaan raalli naqo waa mahadsanta marka walaalaha sharafta dowlad ma dhisi rabnaa dowlad soomaali waa ka rabnaa anagu dowlad maasha allah oo sharciga la raacan rabnaa laakiin adiga anigaa bilaabi karo horna waxaa ugu horreeya leynkaas yarka ah haddaas walaasha aragtid ama walaalka aragtid ama soomaali aragtid ha ugu bixin meel oo disable dhigin aad aragtid qof soomaali ah dhigaha dhigin sharciga suu yahay u raac ajar waad ka helaysaa waana cadaalad marka walaalaha sharafta arrintaas raba inaan baraarujiyo oon shali life u taagnaa markaan haddaad dukaan soo gashid ilaahaygaada ugu baq waxaan waa cibaado annagaa ilaahay noo deji laakiin inay gaalada nala yaabaan ood laynka ka boodid
وحوي وحلا لي أبو واي مرك. Dear respected brothers and sisters, today I want to share with you rules and regulations laid for us by Allah subhanahu wa ta'ala and Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. But we are ignoring it. And when this needs to be changed in our Muslim community as a whole. And that's yesterday I was in a shop. The shop, it was a long queue. I was the last person. And the front person was someone from my own community. I mean, first person, he was next to him. So he was from my community. Somehow he was about to be called, he changed his mind. And he said, he looked at me, I said, because I was the only person from his skin and from his language, he called me, Oriya, Kale, Halka Imao, please come here and come in front because I'm going out. I told him why, because I got something else because I was waiting for a long time, come here. I told him, no, brother, it's not allowed. He said, this is my place, I've been holding it. So it's for you, not for me. I'm in the queue, and these people in front of us will feel bad, brother. I'm really sorry. Brothers, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala has given me that tawfiq. But check, this guy or others who are also not following the rules, they actually play around with the ayah of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah says, i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Be just, the just is near to taqwa of Allah subhanahu wa ta'ala. God fearing, fearing Allah subhanahu wa ta'ala. So brother, everywhere you are, be just, Allah subhanahu wa ta'ala. Now this guy is not just because all this lying, he wants me to jump and come in front. He's not fair. And now alhamdulillah, I follow the hadith of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. I want you to follow as well. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he said, man ra'a minkum munkaran falyuqayyirhu biyadihi. Fa'in lam yasati fabilisanihi. فَإِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ. Whoever amongst you sees an evil, let him change with his hand. If you can't change it, change with your tongue. Talk about it. Alhamdulillah, yesterday I told him, no, it's not allowed, brother. I changed my from my tongue. And I told him when we went out, I said to him, thank you for allowing me for that, inviting me. But brother, this is not allowed. I don't do next time. And if you can't change with your tongue, then hide it from your heart. And that's the lowest level of faith. So brothers, let us make sure that we follow rules and regulations wherever we live as a Muslim to get ibadah and reward from Allah subhanahu wa ta'ala. Brothers, before I forget, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he says, inna li nafsika alayka haqqa, your soul has the right over you. Make sure you give your soul the right it deserves. Eat good health food. Drink a lot of water. Walk, exercise a lot. I'm walking here, brothers. And this is my best studio in London. I'm here, in the park. So brothers, make sure you eat good food, exercise a lot, drink a lot of water. May Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiq. May Allah subhanahu wa ta'ala make us those who follow the rules and regulation. May Allah subhanahu wa ta'ala make us those who adjust everywhere they live. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.